Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaaladaasi kadib markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Galmudug ay kusii qulqulayeen gudaha magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo taabacsan madaxweynaha maamulka Galmudug Geyle Xaab ay kusii qulqulayaan magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani ayaa la sheegay in iminka ay ku sugan yihiin deegaanka Godol-Laba ee duleedka magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud ayagoona doonaya inay gudaha u galaan magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud lana sheegay inay rabaan inay doonayaan inay kasoo kaxeeyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geyle Xaab oo ku sugan magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani ka tirsan Galmudug isla markaana taabacsan madaxweynaha maamulkaasi ayaa la sheegay inay hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa ahlu sunna oo fariisin ku leh deegaanka Mareer Guur ee duleedka magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud. Kulamo saacado badan qaatay oo dhexmaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geyle Xaab ayaa la sheegay inuu fashil is-afham waa oo ku soo dhamaaday waxaana la sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geyle Xaab uu dalbaday in ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ay yimaadaan magaalada Dhuuso-Mareeb si ay asiga halkaasi ay uga kaxeeyaan kadib markii shalay gelinkii dambe uu soo gaaray magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud wafdi horkacay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xaaladda cirka isku sii shareertay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa maamulka Galmudug waxa uu cadaadisyo xoogan kala kulmayay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geyle Xaab ayaa horey u sheegay in marnaba aysan soo geli doonin madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuuso-Mareeb ee xarunta u ah maamulka kadib markii awaamiirtaas uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa shalay gelinkii dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuso-Mareeb ee gobolka Galgaduud wafdi horkacay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamadani ka socda Galmudug kana garab ah madaxweynaha maamulkaasi ay weli ay kusii sugan yihiin deegaanka Godol-Laba waxaana hortaagan ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa weli xal laga gaarin khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya.